بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت يا تاريخ التهاي تضبط بيش الواد لو أكون لا تني صدح وحنا الكان ربا إن كسو جديو ورمرتيد كسو بحي حكومة الفدرال كسومالية وكسو أبسن حالة ده مقالة ده الأسعانود كاسو أقران سيدة دولة ده سومالية وحي سيدة ولا سعوتي شيراركي وده تشيئي كسو عدي مقالة ده الأسعانود يا قبل كسول تضباطي دي قدن بيهي ويهرمود كاهاين مدحضر دقنك إيو ورمرتيد كي كسو بحي وحين الدولد كحنته وآد كحنته تقال الله هل كاسي كد اللاعي اي جيسيني خسارها نفيد بركعة ومدهد اي بربر كانتية سيداسي اوغيد دولد سوماليا وحي هل كان كعب دينيسا موقف كيدا كو آدن حالة ده مقالة ده الاسعانود نمبر كو دولد سوماليا وحي امسنته اندي باتده كسو عصبوناتي الاسعانود اي تهي ميت سياسة ديد oo u dhaxeysa dad Soomaaliyeed oo walaal ah deegaan iyo dhaqan wadaaga dibka u dhaxeeyana aan lagu xalin karin adeegsiga xoog iyo dagaal toona labo dawladda Soomaaliya waxay adkeynaysaa in xalka xaaladda la asaanood ay saldhig u tahay tixgelinta rabitaanka dadka wada kasta oo kalena ay wasi darayso saddex dawladda Soomaaliya waxay garowsan tahay in colaadaha iyo dagaalada dhexdooda ah horey loo soo tijaabshay kuwaasoo aan laga dhaxlin wax natiijo ah sidaas awgeed waxay dawladdu ku baaqaysaa in si degdeg ah loo joojiyo colaadda dadka mas'uuliyiinta ah ee labada dhinacna ay hormuud ka noqdaan dejinta iyo wada xaajoodka arrimaha la isku hayo afar dawladda Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta mabaadi'da dastuuriga ah ee dhowrista midnimada dhuleed iyo tan dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxayna dawladdu iyadoo ka duuleysa mabda'ad soo dhaweynaysa rabitaanka iyo go'aanada dadka reer Lascaanood shan dawladda Federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa xaaladda ka taagan magaalada Lascaanood lix dawladda Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ugu baaqaysaa inay gurmad iyo gargaar degdeg ah la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee Lascaanood ka soo barakacay. Ugu dambeyn, dawladda Soomaaliya waxay culimada iyo odayaasha dhaqanka ee samajeclaha ugu baaqaysaa inay kaalintooda ka qaataan daminta colaadda ka soo cusboonaatay Lascaanood iyo xaaladda jirta iyo in xaaladda jirta lagu dhameeyo is-qancin iyo wadahadal. Wabillaahi tawfiiq.